برتان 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 برواخ قارني وحبرتان برتان وحبرتان برتان برتان برواخ قارني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن داو ديالو حد كسو دواتان برامج كبو غشادة قبها وحبر الشادة وتضبات كيبا مرأة كدقي ستان كانت داوتان تيفيقي راديها الشبال حسن كافي حاجي محمد ايانا هاي تضبات كان برامج كا وحانو كبو غنينا جامعة دا جرين هوب وكمي دا جامعة دا هكويا لمقالة دا مقدشو جامعة دا نوحا لأساسي سنتكو مركو أهلا بدو كوني لحدي مرحلة دا كلا دوان اي سومر تي جامعة دا أساس كيدي سيدو كلنا وحبر الشادة قيبه دا كلا دوان اي جامعة دا دبعا معلمين تو اي شاقان ان لغو بحيي سيدو كلا مامولكا جامعة دا سيدو كلا بحيابو بدن او اي لقار تهاي او اي قد دوان تهاي جامعة دا هكلا يكويا لدالكا اي هلكن لغهلا سيدا مامولكا اي نو شاقان وحانا قيبكا in maadada afka soomaaliga ee lagu baranayo jaamacadda isla markaasina heerka koowaad ee jaamacadda lagu qaadanaya mashahadada koowaad ee bachelor-ka loo yaqaan gudaha ayaan u gali doonaa bartaan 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 barwaaxa gaarne fasalkan waa IT waa semester 6 ee class-ka maanta xisada aan qaadanayno waa operating system chapter kani shanad ayaan qaadanayna chapter kani shanad wuxuu ku saabsan yahay barashada inaan wax ka ogaano operating system kan loo yaqaan linux billahi rahmaan rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam jaamacadda green hub waxa wala asaas 2006 waxay ahayd markaa jaamacadda markii hore waxaan ku bilaawnay luqadda ingiriiska ku bilaawnay oo aan arkayna markaas ardada inay dib ku qabaan maadooyinka ay ku qaadanayaan jaamacada ee mataqaan meela jaamacada in ingiriiska aad ugu adag yahay marka jaamacada badan ma jirin runtii laakiin luqadda ingiriiska nir balmaarta markii hore ardada korha lagu qaado markii dambana waxaan ku dadaalnay inaan ku soo darno faculty kale qayb kale oo sida business administration oo kale public health oo kale caafimaadka maanta public nursery oo kale maxuu ahay marka koorsooyin ama faculty kale oo kala duwan oo ayaan ku bilaawnay faculty-yashaas marka ayaa marba qayb soo kordhisay oo si tartiib tartiib aan ugu bilaawnay saddex afar shan lix marba qayba kusoo kordhinayna ilaa fakaltiyaasha oo anagoo fiirinay weliba baahida mataqaanaa ka jirto muxuu ahay magaalada ama ka jirto waddanka oo ardadii mataqaanaa fakaltiyaasha ay u baahan yihiin waxaa laga yaabaa fakaltiyaasha qaar inayna ardada mataqaanaa ayna aad ayna u quseynaa suurogal ama deegaanada mataqaanaa waddanka marka tartiib tartiib ayaan ugu aan ugu soo darnay aan ugu dareynay mar walba qaybo ka mid ah fakaltiyaasha oo mataqaan marka jaamacadda marka waxa way sidaad ogtahay waxa ku taala boora ku yaalo ah yacni in lagu dhiso waddan muxuu ahay ummadda yacni dhaqanka islaamka oo diiniga ah in lagu dhiso oo dad oo dhaqan leh oo muslim oo dhaqankoodu mataqaanaa ay islaamka ku baysgaraysan rebuilding education with mataqaana islamic value ha macnaha in lagu dhiso waxbarashada qiyamka islaamka islaamka qiyam uu leeyahay wuxuu leeyahay yacni qiyamkaas waxa waaye waxyaalaha dhaqanka oo ardaygu uu ku dhaqma oo maartay inuu raaco mataqaan sababta waxa bini aadanka saddex meelooda laga koriyaa maskaxda aqoonta ku jirto iyo qofka yacni aqoonta oo dareemka uu qabo iyo ficilka uu la imaana marka qof hadda aragto ficil wanaagsan la imaana waxa waaye maskaxdiisa ayaa aqoon loo barbaariyey ama la tusay in ficilkaas wuxuu ku dhisan yahay yacni qiyam ayuu ku dhisan yahay marka ardayda keliya maaha wax la baro laakiin waxa waaye waxa la baraa waxa waaye waa inuu ardayga mataqaanaa oo macnaha qiyam uu wato oo laga dareemo ardaygan inuu arday waxbartay yahay arday soomaaliyeed oo waxbartay inuu yahay
runta waxaan is leeyahay waqtiyaasha annaga hadda aan bilownay aada baahina way jirtay. Ardaydana waxa way aada u jeclaayeen waxbarashada oo maata waxaa dareemaysay mataqaano. Taas waxaan dhihi karaa waxaan xusiistaa gurigan hadda shabeelle degan tahay ayaan deganaa jirnay. Waxaan ha 2006-2007 meeshaan gurigaasaan deganaynba oon dhowr sanayaan badan aan deganay. Markaa gurigaasaan deganayn waxaan xusiistaa Ugandiska oo kale ciidamadan mataqaana ajnabiga ah oo mataqaana waddanka jooga inay mataqaana madaafiic halkan ku soo tuurayeen oo dadka qaar ay ku dhimanayeen meelahan mataqaana oo irdaha mataqaana dhismayaashaas ay ku dhimanayeen. Marka waxaad dareemaysaa berigaas in baahi xoog badan ay ka jirtay oo mataqaana. Marka waxaan xusiistaa amxaaradii oo kale meelahan ay u dhoweed marka xaggeena u soo aado inaan gadaal aan meel ka samaysano aan ka baxno. Marka yani waxaa jiray dhib fara badan oo ah madaafiic oo dhacayso oo fara badan. Waxaa jiray mataqaana muxuu ahaayey dhibaatooyin oo mataqaana iyagana ardayda mataqaana meelo fogfog ay ka imaanayo transportka una sida la rabo una ahayn. waxaa jiray mataqaana ciidamo kala duwan oo meeshaan deegaan halkan ku ahay. waxyaalo badan oo problems fara badan ayaa dhibaatooyin badanaa jiray. laakiin haddana ardada waxa way aada ula jaan qaadayeen. waxbarashada ayaa yareed, jaamacada way yaraayeen. marka baahi gaara oo waxbarashada loo qaba ayaa meesha ka muuqato ardaga ayadoo dhib jiro haddana uu maatay naftiisa u huraayo inuu yimaado. haa alxamdulilah waxa way hadda ardaydii anaga soo saaray meel walbay joogaan. marka meel kasta aan tagnane waxa way waana soo dhoweynayaan, waana qaabilayaan, way shaqeeyaan meeshay ka shaqeynayaan. marka yacni waxba nagu dhiiri geliyaba ardaydii aan soo saarnay maadaama ay shaqeynayaan oo meelo badan ay joogaan oo mataqaana aad ku arkayso oo marmar haddaad airborkana ka baxdo kale ardada aad soo saartay ay kuleeyiin macalin oo mataqaana inta fariiso owlahaaga ana waa soo dhammaynayna. marka yacni waxa waaye macalinka waxaa la yidhaahdaa lacag fara badan wax ma helo laakiin wuxuu kasbadaa dadoo kasbadaa dadkana waa dadka u soo saara waxbaray. marka aad iyo aad waxaa nagu dhiiri geliya hadda inaan hawsha sii wadno. waxa waaye mataqaana dadka aan soo saarnay oo maanta meel fiican maraa waxbarashadoodii meel maraa mataqaana meelo walba mataqaana maanta ka muuqdo xataa qaarkood ay madax yihiin oo mataqaana waddanka ay maamulo ay ka hayaan. marka taas aad waxay noogu dhiirigelisay inaan mataqaana hawsha aan sii wadno. horta dadka aasaasay macalimiinay u badan yihiin. macalina mar walba yani fiildiga uu yaqaanaa waxa waaye inuu dadka waxbaro, inuu dad soo saaro, baro dhegta uu soo saaro, wax soo saaro. marka hadafka waxa waaye war dalkan inta layska fadhila anaga waxa waaye dowladda waxna bartay, dowladda xaq nagu leh free of charge waxa ku baran, lacag la'aan wax ku soo barana anaga dibadda. markaan aadaynay waxa waaye lacag la'aana mataqaana hay-adaha naga bixinay dowladda oo mataqaana hoos imaanay. marka anaga abaala nala kuleh ujeedada ugu weyn waxaa ka mid ah abaala nala kuleh qaranka waxna baray anagana inuu abaal gudno mataqaan oo dadkii wixii la bartay aana laga seexane ummaddii la gaarsiiyo lagu fidiyo. maadaama anaga doorkeena ama roolkeena u haddaya waxaad dareemaysaa burburkii markuu yimid laba hay-adooda aada u shaqeynaya waxbarashada iyo caafimaadka aada u shaqeynaya oo baahi yacni si gaara looga qabo. ilaa hadda waxaa laga yaabaa wasaaradaha qaar inaaba baahi ayna ka jirin oo magaca iska yihiin. marka waxa baahida waxbarashada waa ile baiski waaye aasaaska waaye waalidka waxaa la yidhaha waalidka ilmaha jirkuu ka dhisaa la yidhaha maskaxdana macalinka ka dhisaa. haddii jirka keliya loo dhaafo waxaan xusitaa markay dhibaatadan jirtay meel walba dhallinyaro qoryo wadataa jirtay. dhallinyarada jaamacaday kusoo biireen qalinkii oo iska dhigan qoryihii maskaxdooda aqoon gasha. marka qofka hadduu maskaxdiisa aqoon gasho yacni waxa waaye wax badan isbeddela ku dhaca. anshaxiisa isbeddela, habdhaqankiisa isbeddela, aqoonta inay manaafacaad leedahay ogaana. marka wax badana mataqaanaa nagu kalifay ujeeddada ay ahayd dadkan qoryaha wato oo waxbarasho aan haysan in anagana u faa'iideyno mataqaana ay dad waxtaro oo mataqaana ayagana waxistaro ummaddan waxtaro aan ka soo saarno. jaamacadaha waa faa'iido waay haddii jaamacad la soo saaro jaamacada ummad badan ay gacanta ku hayaan. ummad badan oo maanta yani si kale u dhaqmi lahayd
أي ما أنت قاعد تقولها يا مركا وضم هذا قار أنت عن جامعة أنا جامعة كبدنا كفرة تن مقال ما ده حدوة وضم هذا أفريقيا وضن وح ليش يجي هذا لا وبقول يا كسب بدر أي كفرة أنت جامعة هذا ذلك أنا أدل سكوت درنا بقول يا بقول يا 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 شن ميراس ما كبدنا ذلك أنا جيس كجيس مركا يعني ما لدي كار جامعة يا فريق بطي أو أدو بطي لما لي كره هذه أي بتين وحبيها يا اللي سو حبيها يا نو أرضيها يا ومال جامعة مال إلا إسكفر ديك إسكفر ده أو يعني ما مجرت وحلاقي يا بفكرت له بهن يا إن مطر مركا أنا كورسين قارة فكرت يا القارة أو أجره أو جامعة ده على قد يجي هذا أنا فكرت كلا قصو درني و اه متغانا اف سومالي ودنك با ان لغا دغي ودنك دن جامعاده ودنك اول وحا وهي فكالتي فكالتيال كلا او غار ايا جيري وجامعاده غدونيد ما انت هادنا وحا قصو درني افكا سومالي ان باج لو قاتو هون ارغني ان افكي او باهن ياي اقونتي جامعاده لا فولا او دمبيسي جامع او ديغري لغا قاتو متغانا سومالي ما انت وحا دحداي متغانا إثيوبيا كله متقانا كل الكشرات إن متقانا مقال ما دحد جامعات كطالع إن ما أنت محواي أي كجوعان دادام بدنين أما قف أما لب أو باجوت أدولا يابس مركا باهي ده صدق جرت أيد لفتي ده وباهي أنو قدوهنا جامعات كله أن أوعانة باهي ده إن متقانا لو بهي أو أفكي متقانا لوهر مرنا way afka kaliya ma in lagu hadlo wuxuu leeyahay matqana suugan farabadan uu leeyahay aad u farabadan ama baramburo noqoto ama maansa noqoto ama masafa noqoto ama matqana shirib noqoto ama yaani wuxuu leeyahay afka soomaaliga afta aad taajir u ah aad matqana taajir u ah luqado horay maray laga inuu ka si taajirsan yahay aad u maleeyay marka sidee daraadeed haddii waxa way yaani wiig soo dhowd ayaan dafur u sameeyneen af Soomaaliga aan ku darno mataqana qayba kale oo luqada aan ku darno marka taasna aydan waa guul mataqana Ilaahay noo soo hooyo subhanahu wa ta'ala ma haddana asaas kale ay ardada waxaan uga faa'ideyna oo dhibaato ardada waxaan uga faa'ideynaya in mataqana si qalad ah wax loogu sheegay in afkooda uu yahay af muhiim ah إن أفكو ذي أي إن ما أنت للاي أي يعني إن أنت خصص قوة أف صومالي ننك أن كل شيء هذا أو مطغن كسوا بحي كل الكشانات جامعة كسوا بحي وحوى إن لو مالك للدون وكشغايا مالك للدون أيو كشغايا مركا وحوى مركا أسيئ لو بهاية هدي بوغلو قرى هدي مطغن loo ba ma af Soomaaliga lagu hormarinaa waxyaalo kale asiga iyo matqana ninkaas loo marka dhalinyarada maanta waxaan ku la talinayaa in matqana fakultigan cusub oo kale ay ka faa'iideystaan in fakultan cusub ay ka faa'iideystaan inayna u arag afka aniga waa aqaanaa kaliya aniga af Soomaaliga aan aqaanaa macnaheeda Soomaaligu waa qof walba ku hadla oo u dhashay Soomaali oo wadanka laakiin waxa waa cilmi yaani waxaan lagu sheegaa ingiriiskana dal barana ingiriiska laba nooc waa dadna way ku hadlaan si caadi ugu hadlaan dadna cilmi ahaan u bartaan aniga taqasuskayga de ingiriis waa jaamacadda la foolan ka baxay markoo taasuska ingiriis waa taariikh dibadda hadana sidoo kale taqasus kale oo luqada luqada ingiriiska marka taqasuskaas ay leedahay luqadaha kale leeyin Soomaali waa leey aad uu ugu baa marka waxaan kula talinaynaa ardayda Soomaaliyeed inayna dhayelsan inay afkooda horumariyaan waa identity waa qofka identity waxa wuxuu ku aftirsado luqadan ajnabiga anaga malihin luqada kubad af Soomaali waa luqad wax lagu dhiga af Soomaali iskuulaadka primary ga hoose dhexe af Soomaali in hadda wax lagu baro manhaj kale soo saar wax baan ka qoray ariga ayaa lagu soo maatan science waa ku qoray cilmiga bulshada waa ku qoray luqada han waa u baxa ha waxa way marka waxa loo ogaaday marka luqadi in lagu hormari karo biya sacbaha looga dhirgaa Soomaali tira in lagu hormari karo wax badan macnaa soo luqad oo ardagan wax ku fahma sida daraadeed waxa waye dhalinyarada maanta waa loo baahan yahay waa janis xoog badan waa loo baahan yahay dhalinyarada maanta waxa loo baahan yahay afkooda inay horumariyaan
gidaaradan waxyaalaha lagu dhigdhigo dhan oo qofku una akhri karo ingiriiska ku qoro waxyaalaha qaladaadkana soo maray waa af soomaaliga qoraalkiisa baabay hadda oo si fiican loo qori karay xarfii laba laab maa laga tegey malna kuwii oo shaqaladii dheedheeraay waa laga tegey waxa waaye marka haddii aan saa aan mataqaana maanta dhallinyara haddaan la hormarin maanta af soomaaliga aan la hormarin waxa waaye oo sidaan looga tago waxay imaanaa ummad mataqaanaa meelay ku aftirsataan la aqoon ummad waxay imaanaysoo mataqaanaa afkoodii mataqaanaa ka faanayso ummad waxay imaanaysoo mataqaanaa sida hadda lacagta sida lacagta doolarka oo kale maanta u jeecnaa doolar maxaa naga qusay lacagteena soomaaliga sii baabayso marka saddex shay aad u malaynaysaa in hadda aan rabo in mataqaana anaga gacnaheena inaan ku baabayno ay aan isku dayna waxaa ka mid ah af soomaaliga waxaa ka mid ah lacagti soomaalida oo meelaha qaar gobollada qaar doolar laga qaataalale carabigii laftiisa oo luuqadda aad luuqadda islaamka aheed luuqadda qur-aanka aheed luuqadda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam aada u malaynayna si baabayso marka taasaan kulama dardaarmayaa annaga hadda waa insha allah waa bilaabaynaa waxa waa koorsooyinka caadigaasay u baxaan oo luuqadaha ayay u baxaa insha allahu tacaala guud ahaan daawadayaal halka ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii booqashada waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Shabeelle islamarkaana ka dhagaysataan raadiyaha Shabeelle ee magaalada Muqdisho toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku tagnay jaamacadda Green Hope oo aanu ka warbixinaynay sida jaamacaddan u shaqeyso iyo isbeddelada markaa ka jira kaamiradii iyo muuqaalkii quruxda badnaa ee cilmi iyo tabinti anigu Xasan Kaafi Xaji Maxamed tan iyo kulanti dambe nabadgelyo برتان برواخ قارني وحبرتان برتان وحبرتان برتان برتان برواخ قارني بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كوكيني بريمير بانك فايدوينك بريمير وولت وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.